وحن راعي هرتي وحن امدي إذا سوء هذا دار السلام أون إثنين جري حوغا مال الموض واي وايل متقو هبلو متقو عن دي جري وعن بارك الماء وايلك وايلك أبا بدن وسوء إذي ضدك السمين وأقم هاد عليها ما أنت وحان كوري تاو الرايد وحانا أنا جاي جويو وأخيار بدن عن هين وحان ماشي يا لموحان عادي هين حتى ان بوغ لغا قري كفي عنتا ارددا بوغاغتا قري ساعتا اني دار سلان تمادان ربا اي بوغاغتا اسكا قرطو واح بدنا يالو وان اوغا مهد علا مانتنا ماشانا كو عيدي ساكي ان امده هدان صلاة سود كده إلا يهدنا واجوغا هدنا ميلا بدنا ايدمن ان بوغا ربا وحالا شاقي لباحيو نحاسيو باهلوبيات iyo birri hal daaqo kulli aan soo feeri rabaa inaan ilaa orxada ka dhacday inaan wareegan rabaa wayay maantay waxa xasuusatay dhalinyarnimadaadi bal ka waran xasuustaada maantay iyo xilligaaga hore wallahi dhalinyarnimadaydi waa bi istijaab shahaadaan taa warayd koray oon biriga ku ilaahay igu ammaansaday waaba saan u bartaba waayabo maxaad dareentay inta hawada saartay wax badan aan dareemo waaba hawo gidisay iyo taa xataa wax waaye wax caafimaada laga helaa waxa waaye hawo cusub nadiifa oo geeda leh oo dhir leh oo wax kasta lahaa dalka meeshi yaallo waxaan leeyahay dadka magaalada jooga naftirkooda waxa waaye adduunka ma ogtahay waa maalintmaha ciidda dibadahaba la aadaa ina tikid la goosto tiyay la mid tahay marka daarusalaan inaad timaado ood ku ciido oo dadkaaga wax la qabto oo bulshadaada waxay qabto xataa bulshadiianba arka waxay qabto iyo moralkooda iyo waxooda wax badanaan ka faa'iido waana mahadsantihin wayay markaad hawada gasho ka waran bal dhirta iyo guud ahaan magaalada korka kaaga muuqda magaaladii yaaba hoosteyda timidbo magaaladii hoosteyday timiday waa meel dad fikir leh walaxay kasoo shaqeeyeen wa wayay maanta waxaad nasiib u yeelatay inaad korto towerkan dhalinyarnimadaada markaad dib u laabato ma jiray xilligaagii alaabtan kule wefow lee jiray wefow oo xaafadaha noogula keenayo halaas lee jiray walax kalewefow qaangaara waa